bilihii la soo dhaafay waxa ay ahaayeen kuwii ugu xiisaha badnaa ee soo dhexgala taariikhda siyaasadeed ee ka diiwaangelaysa gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya. odayaal ku wareersan ansixinta dastuurka aadanuhu dejiyay ee Soomaalida lagu qasbayay, shariifyo isheysta shacab farmaajo doonaya iyo musharaxiin kontumeeyo dhaafaya ayaa shiday magaalada Muqdisho oo rubac qarni ku dhawaad marti gelinaysay colaado lagu riiqmay. saxaafadda gudaha iyo dibadda ayaa sharaxaya waxa jira iyadoo jawiga caasimadda uu ahaa mid kacsan siyaasad ahaan oo indhaha beesha caalamka tusinayay bislaashaha siyaasadeed ee Soomaalida iyo nolosha dhabta ah ee ay doonayaan. shacabka ku nool magaalada Xamar ee gobolka Banaadir lama aysan yaabin musharaxiinta xariga goostay ee kontonka dhaafaya, waxa ayna naruura u arkayeen qaraxyadii iyo dagaaladii waxyeelada badnaa ee dhawaqooda iyo dhibkooda ay ka yaranasteen. xukun jeclida Afrikaanka waa sheeko caanbaxday oo dunidu ay garaawsatay, taas ayaana dawo u ahayd muran kasta oo ka dhasha duubeynida ragga xildoonka ah ee makarafoonada caburiyey, boorarka waaweynna ku qoray ereyada fariidka ah ee qof kasta uu markaasi la dhacayo. nasiib darro ma joogin gudaha magaalada Xamar, noocyada warbaahinta ayaana ii fududeeyey inaan la socdo xaqiiqada dhabta ah ee gulufka siyaasadeed ee markaasi jiray. mucjisooyinka dunida ee la buunbuuniyo waa kuwo kooban. 10kii bishii Sebtembar iyo toddobaadadii ka horreeyay wixii dhacay ayaase lagu tilmaami karayaa mucjisada siyaasadda. shariif xasan sheekh aadan waxa uu dejiyay xeelad uu ku gaarayo dhakada sare ee qaranka, inkasta oo uu ku guul daraystay arrintaasi. madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed na waxa uu doonayay inuu goobtaasi gaaro, hase ahaatee waxaa fashiliyey rag hortiis hungoobay. saacadihii doorashadu socotay waxaa qaybaha warbaahinta hor fadhiyey dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badan, kuwaasi oo ka dhur sugayay loolanka ragga ishaya ee raadinaya ku fadhiisiga kursiga dhex yaala aqalka madaxtooyada ee dalka laga maamulo. markii la shaaciyay natiijada rasmiga ah ee doorashada waxaa farxad la suuxi gaaray Soomaali badan oo beensanayay in doorasho heer madaxweyne ah ay ka dhici karto gudaha qaranka ay dunidu ku naynaastay mid guul daraystay oo bakeeri barkii aan la imaan karin fagaaraha siyaasad wanaaga. doorashada madaxweynaha ee gudaha dalka ka dhacday ayaa fariin diblomaasiyadeed u dirtay beesha caalamka, iyadoo sidoo kale ay qalbiyadooda baraf ka dhigtay ee Soomaali badan oo si weyn markaasi arrintaasi u sugayay, isla markaana isweydiin karay su'aasha ah dunidoo idil dawaafnaye ma dayaxan ku deganaa. gaar laba nin kama wada qosliso markaana waxaa dhoola cadaynaya xasan sheekh maxamuud oo madaxweyne u yeertay. sheekh shariif sheekh axmedna wax kuma uusan cayaarin, af macaani diblomaasiyadeed ayuuna ooda uga qaaday mudanayaashii baarlamaanka iyo dadweynihii daawanayay doorashadaasi taariikhiga ahayd ee ka dhacday bariga qaaradda Afrika. shariif shalay ayuu yimiday, xasanna shacabku ma dooran, laakiin waxay soo afjaraysay doorashadaani khayaanooyinka ay godka iskula simeen ragga isku dhirfay ee isdhahayay anaa mudan madaxtinimada dalka ee maxaad ii carqaladayn. aayaha dalkeennu waa mid ifaya, kaliya waxaa haray ka runsheegidda ballanqaadkii madaxda dalka. waa sida yaa diidan dowladnimadeena. cali iyo ciidiid waxa ay baasuuka isku garaacayeen 10 sano ka hor, haddana waxaynu ku jirnaa qarniga 21aad oo dunidu ay ka daashay dhagaysiga dadka sharta badan ee qoorgooya aadanaha kale ee ka madax bannaan howlaha ay faraha kula jiraan. siyaasaddu waa xasad xilliyada qaar ku dhinac marsiisa mushkiladaha xalkoodu fudud yahay, hase ahaatee maanta waxaynu kuruska haynaa ujeeddada higsigeenna oo ah ka gudubka qabiil iyo qurankii, taa beddelkeedana ku qanaca qaran iyo waxa uu yahay. sanadihii lasoo dhaafay Soomaali weyn iyo hoggaankeeduba waxa ay dhinac fadhiyeen ku meel gaar, haddase waxay sheekadu maraysaa federaal noo horseedi kara baraare iyo in aynu danta guud ka wada shaqayno. taageerada dowladdan federaalka ee cusubna waa waajibka qof kasta oo wadani ah oo Soomaaliyeed saaran. waxaan filayaa in sheekadu ay nala fogaataye yaa diidan dowladnimadeena.